السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة دكتور دعوة صيا يا ما توله هاي ياي وش عيسو ما تني ولا ومبارك ويمكن تلحسكم مكانه وطنك فرانسيسكا ودوين نكتي كده جيس بابا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على راس قيرو شانل هلا يكو صيا رياكشن كيس عادي معها لايك تب بف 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 سبسكرايب كسارة ولايك سارة وشير تا كومنت عادي ما waa maqlaysin mubaarak deen turtabo laba week buu joogaa Franciscio ayma macna waxaan u maleeyay inuu leeyahay ku booba sida tartamato mubaarak kuma cusba jilankayga waa ninkii dhidibada u aasay ilaahay wooga aad baan ugu hambalyeynaya aad baan saaxiibkay u salaamayaa sida tartamato ilka casaqays ayaa hees soo dhigay laba cusub dhidhada shalay soo daabaan sidii shalay geeri baa jirtay markaa way la qurxinaan weydiinaan soo dhigo hees hesu xuqaa dad jamhuuriyadda barakeysan ayay sidii doonto lahaato ilkaasidee kuma cusbeyn ninka uu heesay horo soo heesay ilkaas laakiin si mala baaqay jiir buu maqlayo tiktok ka qaylin lahaa uma heesin saaqay waa antiga daa odayga odayga waa lajan waa wadana balas la dhigaysan haye waa wara inna baadna haye samalla gabiyad weesto wala 2 daqiiqo iyo dhowr iyo 7 second sidii doonto waa haato laakiin si odaygu duriyadu musaabu tufaya haye Somaliland saacadda noo tobe Somaliland sikiyaa cala Somalia saacadda u tuma Somalia wow Somaliland ku salaama calaaga Somaliland ku salaama calaaga Somalia way ka geysantay ilkaas salutan kulayna adigina haye kisan meesha tee rakaba nala dega urbaanta dega kadib usiba dega wasingeli wala nala dega gabooya dega xaqa dadka ku yiloodi ilaahay boogi wasida dadba taa timir somalna loo isay igu ku qaraxsan yihiin aad banaan kan ugu hambalyeynaya haye gubti dalatka oo samada tege tayya hatta gay tagay saanka gubti dalatka ku samada tege tayya hatta gay saanka ku tagay wow qormi ya geeska afrika sakaya ganta geeska afrika hoye sugaata geeska afrika suqayaan jacla geeska afka hooygi suugaanta aya geesiyada shanta shanta somali geesiyada shanta somaliya haye dadkeena ere malwaliga ana kenna tabayla samada sa dadwada sima wadani daba dadkooda sima wadani daba yes you are right aya samaha jahan wa somaliland suma lagu garto sinji goban samaha jacla wa somali suma lagu garto wa somali ciisi gobnimo wa Soomaaliya wow war ama baad nagala dhacday niyo war farba meel baan dhigay leeyahay haddii hasan be Soomaaliya haddii ali Soomaaliya haddii hadshab Soomaaliya leeyahay wadani Soomaaliya sabay hanja yes Soomaaliya haye Soomaaliya saacadda Soomaaliya Somaliland saabada u jira Somaliland haye kusara maala Somaliland sofiya hanja u salaama calanka Somaliland haye Somaliland saabada Somaliland kusara maala kusara maala Somaliland haye allo ya qoro tusha sare wada banat kayga qoro tusha sare wada Allah ya dulub dusha sharooga diga baladkayga burco haye Hoygilan deeraha halkaysa socod kumaro suuqra basana yahay loona
يا هرجيسا صعد لانديراكو مار سيدا لانديراكو مار هيا صلدقي قريش يا سيار تبور وجال صلدقي قريش يا سيار تبور وجال ما حي ها الله واقف النصر يا قبر سوره قسما يا لدغو بربر وجال يا سوره كوكلا سوره قسما يا لدغو بربر واو تجيبي لي يا سلام صلي يا سناك بقر هذه العاب جبت الجميله يا سلام يا سول وقلت يا سول بوتغا هيا سلطان ما دي شيخ وسرع مع علنك شعبك سيلعي بريا يا الجو سلطان ما دي شيخ وسلام علنك شعبك سيلعي سيلع معنيه هيا هجعن هسمي سومالي لا هجعن هلبي سومالي لا وي داني يو دي سوما سومالي لا واو هس وقبقب بس دي تنتوا عاتو الكعسه ميدها يسيدو سوسو بيغي يمغالي ديو دشلغو توي وا عاصمتي سومالان جمهوريه بركيسن وا هرجيس حدانا تقدر سوقها سوق الشراعله وا هبولها مغالده تسرى معركا يا واو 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 سيدي تنتوا عاتو هس اني عادي مهن وان كاك دوني aniga ku hadlaya afka jamhuuriyadda barakeysan ilaahay wogi sidii doonta baado waxaan muuleynay muqaalkayga hadda habku noqotay committee nagu soo hadda ku caajisana karaal noqo tee maalintaydii ma dabaldegayay si kala na warkine muqaalka xigeenta ku kulmi doono nagu isku wax niga tagaya ha bismillaahir rahmaanir rahiim assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dadka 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 soo aad duuga joogtin wa buf ilaahay wogi ya بف بف الله اوكي ولا اسكراي كمان برو ادي سان ودتك ما انت بف لو برجي اوغا لا يوغي لا يوغي بف قسيم يا اوكي انا وعلى تيم صحف على يدن اركو هاي سو عورت عاوا هدو ورتيم صحف يغيش ولا لو ايغو سبتين قسم سكرب كحان انت بدنا مربي اني بس عليك دوه اه بف لك سي